어둡게 추억이 다 이기는 아하피로 안 어둡게 추억이 다 이기는 아하피로 adigoon iga adkaysan ayalay akchoogi adigoon iga adkaysan ayalay akchoogi kamadu masalba lari ku masoriya sanqashadu ma hadal ba safar dheer ma raaxa saraar godan ma jirin baa saa keer ma dherig baa soo soco ma amar baa ila siman ma faan baa iga siko ma nicid baa marku sire ma dayra saan arhi ma gogol baa sumad geel ma lihid baa saca eeg ma dibi baa siigadu ma layr baa sixirool ma muslim baa sagaruur ma sharaf baa sagaradu ma bahal baa siisamada ma lacad baa saaxibnima ma tumasha solahili ma karis baa daaridu ma sakiba sibidoon ma jaran baa anyhow intaana gabayga aanan warin oon jacburka aanan sii wadin meesha horteeda waxaa jooga nin aad iyo aad ya heesta calanka ay noo dambaysay waxaan salaamayaa ninkaa suldaanka iga soo horjeedee gerka qoraxdasan sharifa waxaan u seetaa ragga shaqaalaha soo kaxaga dheer soomaaliya oo idinla waad ugu sarxaysay suncadeer aad ku leedahay dhiyeere yaa bal ku saxiyahaysan ogin waxaa saa ku yidhi waa guwaan saxaye sinaanta iyo waxgaradka iyo caqliga yaad u sidataaye sadaqada iyo shaxaadkana markaad saxin adwaaniinta waad usoo floraani gobonimo reba fitiyo yaad u sidataa okay nin la yidhaahdo baaruud isaga waa talqaanaanbaa baaruud oo cimri dheer cibaadada san iyo ceebto kasaliina iyo curado weyn oo kuu dhasoo kuu karoon caasi kuugu keenin caadil waxa baryayaa inaad janno ku ciidaaya rijaal caanabaa tahay bulshadii aada u ciseetaya caqli badan calool farax leh yaan caanka ku ahayda curadadii soomaalidu dhashay yaan kugu caddeeyaa inuu caqli yahay aabahayaan cidiladiinii in cadradii ku dhashay yaa ahayd boqor ciyaankeeda adiguna cad noolbaadiyo geed xeelbixiya calashaa wataa maanta ahaygu celin dayro calaashi